بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مانتا وحنسوكي يا ري إن أن حالة الدل كيني كترتا انتي عن كورة متر كورة نو إن هدي لهاي لهذا باغنا عن هذا كدرو حالة الدل كيني مكان كورة يو حالة الدل كيني آدي آد بيوان آد سنتحي marka la eego xaq marka aan ka hadlo xaq nabadgelyada wax buuq oo ka jira waqtiyada qaar kood ay soo dhaafnay alxamdulillaah baan oran karaa in hal dibaato ayaa maanta ina haysato oo awood ogsoon tihiin dhammaan shacabka reer Soomaaliland ay og yihiin oo ah dibaato aad iyo aad u adag oo taa abaaraha ah dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad in loo gurmado waqti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka muddana ku soo jirtay taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray waynu kaga bixi karaa in laysku tashado qurbajoog iyo qulqulchoog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Soomaaliland dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu runtii ganacsatada waaweyn intii wax gaarsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo laba bilood imaka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen waa gurmadka waa lagu jiray maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeen ku hogaaminayo ayaa wiigii ina soo dhaafay imaka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta gurmadka waxaa lagu darsado qodobka aan ugu weynaan maanta doonaya inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan shacabkeenu inay isku tiirsadaan oo dadkaasidii loo gurman lahaa iyaga oo aan waxba cidina cid ku eedaynin cidina cid si kale u dhigin inaynu isku si wada aragno dadkeenna sidaynu ugu gurman lahayn muxaafid iyo mucaarid culimo ganacsato xukuumad in laysku wada tiirsanaado oo sidaynu dadka u caawin lahayn inaynu falgeed qabanno intaan maanta idinku yaaray waa intaa xaaladda kale dalkuna aada bay u degan tahay qodobka keliya ee aynu ku celcelinayno waxa weeyaan dadkeenu sidaynu ugu gurman lahayn dhalinyarada saxaafadda sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa midayn loo midayn lahaa waxa aynu haysanaa waynu u gurman karayna iyadoon idina dibadda ina uga iman wixii ina soo gaadha dadkii dibadda waxay naga siiyana ilaahay khayr ha siiyo inaguna waynu isu gurman kartaa aynu dadkeennii u gurmanna maanta aynu ku tala gallo waqti ilaahay baa garanaya ilaahayna aynu barino inuu ilaahay rog dadkeenna aynu kusoo qaboojiyo tashigeennuna hamida isnaado intaan doonaya inaan ku yaro maanta waa intaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay taabaaraha markaynu ka imaano xaaladda dhinaca siyaasad ee dalka waad ogtahay. Laba jeer waxaa madaxweynaha Soomaaliland ay kulmeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani, adiga laftaaduna diblomada goobjoog ayaad ka ahay. Waxaagoo warbaahintu heshay iyo warar kulkuteero maalinta badan socda. Marka kulanka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani iyo madaxweynaha oo adiguna inta badan aad goobjoog ka ahay, waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiiyey in furistii wadada siyaasadda bannaan layska dhigo oo toos doorashadii aqalka madaxtooyada loo gala e badriyow madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan musharaxa aan idhaahdo waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaaya way wada kulmi karaan mar kasta iyo waqti kastaba kulankaas horena way u kulmi jireen imakana way kulmi dibna way u kulmi doonaan haddii ilaah yidhaahdo arrimaha ay ka wada hadlayaan waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel layska dhigo
ururada de sharci ba furay maxkamad di sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin sharcigana cidi kama wada hadli karto ururadu way furan yihiin gaabiyo oo diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa may sida aan filayo doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa iyadoo ay maanta waqti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu gurbanno xagga abaaraha ta doorashaduna diyaargarigooda haddaanu xisbiga qoymeen nahay tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baan u nahay haddaanu xisbiga qoymeen nahay laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baan meel layska dhigay ururada lagama wada hadlayo way furayin xigeenka labaad xisbiga kulmiye axmed cabdixuseen axmed cabdidheere guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane xirsi cali xaaji xasan wuxuu xukuumad ahaan idigu eedeeyey inaad xukuumaddu ku fashilantay qaabka dadka lagu gurmanayay ama qaabka abaaraha dadka mataqaanaa abaaruhu saameeyeen wax loogu qaybinayo xukuumaddu ku fashilantay arrintaas xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba arrintaasi iyo eedeynta guddoomiye xirsi maxaad ka leedihiin mar dhow taadalkaygu ku jirtay maanta uma baahnin inaynu iskala qaadqaadno iyo in lays eedeeyo iyo in layidhaa waynu ku fashilanay waxaynu ka hadlaynaa waa dadkeenna sidaynu u badbaadin layn iyo hantidooda xoolaheenna nool sidaynu u badbaadin lahayn ilaahay baa wax badbaadiye sidii loogu wada gurman lahay gacmaha laysu qabsan lahaa ninka waxaa eedaynayaa isagay u taallaa maanta maalintii eedda maaha arrinkaasu ta siyaasadda qofku wuxuu doonayaa ha yidhaahdo laakiin tan oo kale looma baahnaa xukuumaddu waxay ku dadaashay oo maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo wafdi culus oo loo saaray guddida abaaraha ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka waxay marayaan jiidaha abaartu ka jirto dhowr biloodna saasay ku jireen waxaan odhan lahaa yaynaan soo qaadan qofka wax eedaynaya aynu soo qaadanno qofka wax taraya damiriyati ee ummadda waxtaray.